munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga sare ee Faarax Umar Secondary School kuna sagootiyeen wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Mr. Yuusuf Cabdi Aadan ayaa lagu qabtay xarun dugsigaasi caasimadda Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay maamulka macallimiinta, ardayda iyo marsharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Umar Secondary School Axmed Cabdi Maxamuud. Waxaan uu ku dheeraaday intii muddadii uu xilka hayay maamulka dugsiga Faarax Umar Secondary School wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysay wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mr. Yuusuf Cabdi Aadan iyo heerka iyo aqoonta sare ee gaarsiisay dhammaanba dugsiyada waxbarasho ee dalka. Midii koowaad weeyaane inaad xadhigga nooga jirto kombiyuutarradayadii oo intii u horreysay aan ku sii bilaabanayno inta maadada la yidhaahdo ICT oo ah curriculumka aad ku dartay wasiir foomoonada inay qaataan, iyo talabaad oo ah xafladii sagootinta xilka qaran ee lagu dhiibay cusub ee wasaaradda maaliyadda sidii aad u gudatay wasaaradda waxbarashada inaad iyadana kaalin muuqda ka qaadan doonto sacaadada wasiir. Waxaa isla halkaasi ka hadlay Axmed Deere oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee galbeedka gobolka Marwada Jeex. Waxa uusna uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo qiimaha uu dugsiga Faarax Umar ugu fadhiyo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Inay Mr. Samson oo muddada ogeydeen soo haysay xilka waxbarashada halkay ka qaaday iyo halkay gaarsiiseen aa ogeydeen inaad nasiib u yeelateen inaad maanta sii sagootidaan oo tiyiin iskuulkii keli ahaa ay runtii waqti u heshay in laga sii macasalaamiyo. waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda uu mahadceliyey wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Mr. Yuusuf Cabdi Aadan. gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ahna wasiirka maaliyadda Soomaaliland Mr. Yuusuf Cabdi Aadan, waxaana u mahadnaqday maamulka iyo weliba ardayda iyo macallimiinta dugsiga Faarax Umar, kuna tilmaantay in xafladdana ay u qabteen kuna maamuuseen ay tahay mid ay qiimo weyn iyo ahmiyad ballaaran ugu fadhida. dantiina waxay ku jirtaa markaad arday tahay, dantaadu waxay ku jirtaa inaanad hareerahaaga yeegin ee aad eegto mustaqbalkaaga oo aad eegto waxbarashadaada oo aad iska dayso wixii dhaqan xun ee kaa weecinaya waxbarashadaada iyo ardaynimadaada. inaad ku sifowdo inaad arday tahay oo qofku markuu sidaa kuu eego uu kaa soo horbaxo uu arko arday inuu kasoo horbaxay.